asxaabta wanidi salaamayaayo ciyaarihii soo dhamaaday waxaan ka siin doonaa runtii walle Liverpool waxay tiri no maxaa dhacay no khamiisle bay yiraahdeen no Europe League Liverpool hadda gacanteeda uu ku jiraa booskooda Champions League waaryaha cidu waa diideen khamiisleyda ka warsan khamiisle sideed mucaaradka ugu riixayeen Liverpool waa diida warkaa Liverpool oo guuleysatay baanu soo qaadan doonaa Ronaldo weli koo ka daldalanaya Buffon oo si weyn loo macsalaamayey waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale Franciski koobkiisii The Gunner markuu beebimay siiyubay laakiin rajada Arsenal Yurub halkee bay ku dambeysay ma cidii wali calawraabay bay joogtaa yacni meelihii hoose bay joogtaa iyo waxaan soo qaadan doonaa arrimo kale saraakiil hoose ee asxaabta channel-ka cusub halkuu ugu jiray sheekti ilaahay tii muskiidir kale saacad kale ciyaaru jecel bal barnaamijkii uu gaaray ruwaadi ciyaare ilaah waxaan ka barkaa fiidiyo gaar ah ku soo galay Nigeria maxay yaray asxaabtu waa ogahay waa qaarkood way sugaan laakiin anigu sidii waa ogahay sidii ii sugayaan waan dareemayaa laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigoo buuxda meesha timaado yaa adigoo jawaabka u buuxan yihiin oo yacni jibaalka u diyaarsan timaado baa la doonayaa yacni wax walba aad ogtahay inaad soo shabaal doonaysaa daraadeed wax badan baan soo aruriyey soo aruuskan kusoo daahay inta badan runtii laakiin saa fiican intaan ku soo dhaqsan lahaa waxaa kaga roon anigoo si fiican kugu imaamada runtii bal waa kaa inaan dhafarka wadad bagashay toosa loo galaa micnaha wadad dhafar xamuud raagayso toosa horka toos loogu gishtaa marka waa kaa bal waa yahay oo bal ciyaarii soo dhamaaday runtii Liverpool baan arkayay haddaan ka bilaabo dhanka kan runtii nimanka Liverpool gool bay gaaray 3 gool habeenku keenna gool ma dhalin oo kooxdiisa Tottenham waa laga badiyay Mohamed Salah gool ma dhalin Liverpool waxay ahayd habeen ma taqaana ay Philipsaynaysay ahayd Philips iyo Oxley Chamberlain iyo howlahaas baa caaw meesha lagu arkay runtii Liverpool baan lay 3 gool bay ku garaacay runtii marba waxaan riyo social media ku soo qoray Facebook oo waxaan riyo Liverpool oo caaw jibaalkiina fashtay yen hawshii idinka gaarin inuu Alisson soo baxo yaanu jibaalku idinka gaarin hawshii idinka gaarin ilaa Alisson ka soo baxo maxay ilaabeen kasta macquul ma aha Alisson idin badbaadi karayo laakiin goor horay bay jibaalka galay runtii ilmuhu ku kala baxay runtii Famin ayaa bilaabay goolka daqiiqadii 43aad ee ciyaarta kadibna Philips ayaa gool ku dhaliyay kadib Chamberlain baa isagu gool ku dhaliyay runtii Liverpool markaa waxay ku adkaadeen 3 gool iyo Everton ku garaaceen kooxda Burnley markaa waxay ku soo laabteen booskooda Champions League 4-0 Liverpool caawiyay jibaal maxay yelay waxay Leicester iyo Liverpool waa isku dhibco oo min lixda lix bay leeyihiin laakiin booska afraad waxaa gashay Liverpool maxaa yeelay Leicester waxaa looga fiican yahay farqiga goal difference-ga goolasha la dhaliyay kuwa koox kasta goolasha ay dhalisay inta laga dhaliyay marka la kala jaro inta gool ay soo baxaysa ayaa looga fiican yahay Leicester marka Liverpool caaw booska afraad bay seedeen caaw meesha ku hooyanayaan cidu baryahanba booskaanba waa ku adkaaday caawa cidii abay afar bay noqotay abay afarta xataa waa la waayaan tata runtii birbay Arsenal booskan booskeedii waa Liverpool baa sanadkan qajjac gashiiday sanadkii lasoo dhaafay horyaal ku qaaday ba haddana sanadkan ay wareereen marka Liverpool afaraad bay si toos ugu jirtaa hadda gacanteeda ku jirtaa booskooda Champions League talaabadan ba haday badiyaan yey Liverpool Champions League ay joogtaa yaa maxay ilaa kuwan farqiga ay kaga fiicayeen dhanka goal difference kaga fiicayeen Premier League hadda kor farqiga goal difference ayaa horyaal lagu qaaday oo Man City horyaalka ka qaadaysay Man United sanadii lagu tagay Aguero gool ku dhalay waxa lagu qaaday waa horyaalka ugu horeeyay Premier League lagu go'aamiyay waa taariikhda goal difference oo dhibcuhu Smith bay ka hayeen laakiin labadiinu yaa dhanka goolasha ayaa lagu kala saaray marka Liverpool hadda booskooda Champions League gacanta ku haystaan mucaaradow ciidan khamiisleed ku tuureysay gala tiradeen no bay yiraahdeen Liverpool waa diideen Champions League baan ugu leenahay bay yiraahdeen runtii iyo habeenkii Alisson gool liba ciidan booskooda Champions League heleen marka Liverpool waa ka 3 gool bay ku adkaatay runtii habeen bay u hayd niman kale yiraahdo Liverpool runtii waana markii ugu horeysay Liverpool lagu arkayo 4 sare ee Premier League markii ugu horeysay tan ee February bartamihii ugu dambeeyay Liverpool oo lagu arko 4 sare baryahan cidu waa maqnaayeen meelahaas ay cali waraabay jireen runtii yacni kaalmaha xagga habeen jirjireen hooseeyay waa andalaa curatay caba afraad inay ku soo laabtaan 4 sare ugu sare Premier League ay ka mid noqdaan waxa ugu dambeeyay February arcidahan si loo wareeri Ilaahay ku wareeri ciidan dhaawac galay waa la waalay wareecidahan waa sabreen saas ay tahay waa dagaalmay ka war sanadkan guul weyn baa u tahay booska Champions League maxay Liverpool koox dhan ayaa dhaawacay istir waa dagaalamayaan nimankan oo fiye waa ogtiin nimankan oo caafimaad qaba waa ogtiin waa tayna waalay anuuna gambarkooda aan tiriin Liverpool hadii ay isku hesho wixida da askana school fasalina idinku mar waxa idin xanuunaya habeen kasta waad ogeydeen sanadkii la soo dhaafay maxaan ciyaad ku turiicdaa kan hadda waqtiga waalay ana markii ciyaaray koox dhaawacay ay galgalaan waa fahmay in meel loo wado ciidan dhaawac waalay muyaani ya ciidan looma noolaanin la iskama cili kara ciidan kan ardadkoodina maxaa war ku ah Soomaalida Liverpool taageer ma loo noolaan kar idinka aniga waa idin ogahay ya reer dooda ya kullay boos afraad bay caawi ku soo laabteen muddo dheer kadib oo tan February
Bobby Fabio had to hold a yay left than Ilegol would a livable Premier League, Taswaka Bada Niki El Nino, Ferran Torres Buka Badia Rutio, Marca, Brasilia, Armo is Min Alison, Min Bobby Familio, had that Torres Buka Saramari. Awa and Rubinson, very well away. Or Cower and Awa and Rubinson, I was saying. Awinta was saying, good began to I love it, Labatan, I have really wish I was in a way. Are you our Awis in a court? When I'm Rubinsonka, he are looking the well, Jerry. Waxa libul wuxuu hayaa labada nacay ahay kan inta ku soo gama kan inta ku soo gama yaa wala libul waa garbay ku duulis buu aha laakiin ba libul balaaya lagu saliday dadkana waa laga dhaawacay robo xataa waa la waan Robinson 20 kulan kadib Premier League waa caawinta wuu caawin sameeyay kadib laba caawin buu ka dhigtay Rutio marka ciwaanka wali ba ma tan iyo Kevin De Bruyne marka laga tago kadib Kevin De Bruyne oo 49 gool caawiyay marka laga tago Premier League yaa ninka la yiraahdo Andre Robinson ayaa isaguna caawiyay 35 gool yaa tan iyo abril 2019 waan kala ugu caawinta badan weeyaan Premier League ninku nin caadi ma aha Robinson ninkaas la dajiyay ka warcid oo ninkaas laga xiray bariyahan waxa weeyaan wax soo socday warka soo socday weegayaa weyn yaa habeen dhawd Alisson soo baxay gool u dhalay caawana Philippines ah hadana gool la yiraahdo leeyahay macna arinta marka wax soo socday Liverpool bariyahan waa wana waalaysa sanadkan aw Philippines Alisson lagu soo baxay macna arriman meel socday taqaanida Philippines qabowga ah wax leeyahay leeyahay caawada yaa yaa kor khadabka hadduu san dhaliyan waa hadduu kor khadabka dhali lahaa cunuga muxuu ahaa yaa wayriisadu isaguna dhali lahaa runtii waa bees weeyaan waa waxay ahaan lahayd gambar gacbay ahaan lahayd runtii ka shaqaysa doona shabay ahaan lahayd runtii muxuu ahaa midka ka cunuga yar aan waxa u soo gaabiyaa wali misa kor khadabka hadduu gool lahaa waa lagu kartay ilaa meesha mar balaynaya wali banaad Felix wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu hore Liverpool ayuu dhaliyay runtii waana ciyaariyahan istidaad xil ciyaareed kan oo kala duwan Liverpool gool madax ugu dhaliyay weeyaan Premier League marka Liverpool waa kaayo booska fursad ugu soo laabatay ciidahan waa diideen khamiisley Liverpool waa diiday warkaas mucaaradu gambarkiini waa khasaaray ee toddobaadyadan aad cidoo ku dhibeysan guul weyn Liverpool u tahay sanadkan booska da jamiil goolay heshaan hesho maxaa yelay waa sanad la waalay buu ahaa salaankiisa waa diin saaray bestial ba tirri soo wadaad is furdaamin sen runtii ninka rag weyn is furdaamin kara sanadka ka jajaban tahay ehebel way ga dhaawacmay anigu way ga taala maahan لفد بان يقان مشيدان إذا هم واسيلا وقال هدان آدو إسل إنجريس قلين عن كاماري أرسنال بان أركي عاو بادين إيسا رونتي كريستال باليس بي غراغ رونتي غان ريس وعن أركي نيكي بي بو عاو ميسيو بي غولك سبود دم بي غروبا ميسيو بي غوا ميسيو رونتي لماتكي سان إيسان إيسان بي وامكو بي بي ميسيو بي وعن عمد دكو تور رونتي aw gan isbu xigaar aad ay ka dhacday Crystal Palace bigaar aad Brian Gromadu taageeray ayaa buuxa runtii waa ka oo taageerada soo laabtay beeb ayaa gool dhaliyay kadib gar Rabanteka ka bareejiyay Martinelli ayaa xilli dambe ku xad ka fujirunti cunuga aanu mustaqbal weeyaan ka Martinelli kadibna beeb ayaa iyagu nan dhaafay runtii Messi iyo beeb ayaa kolay waa ka iyo dagan waa adkaatay runtii guusha Arsenal waxay ugu dhignayd marka Arsenal ay gaartay guusha taa waxay gaar ugu dhignayd runtii in Arsenal rajadeeda tartanka Europe ay noolaysay runtii oo beeb iyo Martinelli ayaa loo leeyahay habeenka balse hadda dhow ciyaartii West Ham ayaa soo dhamaatay runtii oo West Ham ayaa garaacday kooxda kubadda cagta ee maxaa la yiraahdaa Aston Villa no West Brom ay taas waxay ka dhigan tahay marka in ay West Ham balse waxay ka dhigan tahay rajada Arsenal ay ugu soo bixi karto tartanka Europa League ee khamiisleyda waa impossible waa waxaan macquul ahayn laakiin hadii West Ham maxay u fiirso hadii halkeen kala jooga dhanka kala sareynta Arsenal still cali waraabay joogtaa waxa weeyaan sagaalad bay jiraan runtii West Ham runtii waa kaayo lixaad bay inuu joogaa runtii marka runtii Arsenal guusha inta markay intan West Ham badin Arsenal waxa lahay rajada rajada way soo noolaatay laakiin West Ham oo badsu xigriga tahay waa waxaan suurtagal ahayn cidii Arsenal ar khamiistii ma hadana la way ar idinka in kaarta idin haysata maxaa waa xoola khashta cidii digyeer way xoola raadiya xoola u qala kooxda yah maxaa ku dhacay ilaakan khamiistii ma hadana wayseen yah bal rumud ma kugu dhibayaan cidaha sanad dambe khamiis kuwan khamiis dadka la daawo darsan dambe nimanka rumud ma kugu dhibi doonaan cidahan ma la ciyaar ma la daawo kara cidaha kan dadku kugu dhibayaan waa iska jooga meelina Premier League kolay Roy Hodgson baan ciyaarta lagu macsalaamay adigu waa yeelka waa tababaraha ugu daadweynaa taariikhda Premier League buu ahaa kaadku ku dhex hordaya ku adkiisisa waa halis odagaas dugumar kugu fariisto ama taas ma xirdo ma baxsan mooyaan anuu saaka ku sheegay odag kaadku ku dhex horda waa yeel waa wuxuu ku bakoorad buu maraya xilligi bakooradu maraya jiimbaar ta qulma adoo la saari maraya ya soo ku ku hordaya qof ina aadano waa ku adkaysi nuuc daran waa micna waa lagu kor gamaanyoonaya sahama dhaliyay saha aw 1100 asal marsuuleeyay inna odag wala macsaliyay habeen kor runtii ciyaaruhu ka tagaya runtii wuu ka nasanayaa wixii ka dambeeyay waa yeelka walaakiin kii baad arkaysay oo toddobaad ku dhawaaqay inuu kooxda ka baxayo talaadib isniintii ku dhawaaqay arbaco kooxdiisa gurigoodii ayaa lagu garaacay
ولو واحد أركي سرنتي تجرش الجوارنتي إن كين ومع سلاميني شبهير تطرحم محنا واحد لو فهم أي كين إنه كون مع سلام كلها يعني كحدا كتريو ما دام كل كان وها كل جروه كل ياري تجرشنا الجوجين محل الله أكيا مع سلاميني تقول دم بيسي تجرش إذا كحدا بعتان بعد أمر نيسا محا إسو عيرتو كلوا بحنا سجى جرام كهري وعنا سلام ويد صعب كك خاطي تجرياشة كين وكدي أما سيتها قادته أما ينويتها قادته أما كلسها قادته كل كين حال كيس سوا جبه جبه sidoo warku ay lahayeen buu ka yucaa garoonka ku xaray wixii aday sameeyay taa inuu ninkan socdo marka waa kaayo war hadaan u aadna Italy Juventus ayaa garacday kooxda kubada cagta Atalanta runtii Juve ayaa gol bilaawday runtii oo Kroosevski baan dhigay kadib waa laga bareejay kadib Chiesa ayaa Ronaldo ku fursad u siiyay birta ku garacay wax yar kadib isaga ayaa dhaliyay goolkii guusha Ajusta Juve ayaa habeenku adkaatay laba ku garacday kooxda Atalanta ورا جوفنتوس ومعاتي كور ورا جوفنتوس وكتالي كور حلالات ورير بو اهم وقتهاي يا لي ما قوليستان بي كيستي ولد دبال دغي وا لو واش ورا جوفنتوس كوكس امود بالديز وعاد ولا جوفنتوس وا كار كارتبان استري انتر ما صنق استراق قادم وقتهاي عدي او كوك عادي وهان جيرين سي غو دبال دغي لا ولا جوفنتوس ومعاتي صنعها بين عيد لو كيني يا انتر بانا جيت كخالتي هذا ويونس اي كو قوليستي عاوا كوكودي أفر إتمنى ذا كوب إيطاليا وتاريخ كوح أبو بدن كوب كان عجوز سوحنا لقنا هو كيستوري إيطالي وكوح قولها بدن هو كوب بدن ويان عمد الله من سكر سيد العجوز أفر إتمنى جنب لكم قول استنعاء وما كفر إتمنى لكم قول استنعاء كوب إيطاليا وإن كان بدن شانجر كوح كستو إيطالي كعيار كوب كان إيقا كوب بدن كريستيان رونالدو استيل قانا دي سعاء وكوب كأيا صغري مثلا جوجيه رونالدو أيا كوب قول استهدى tartan gaba gaba ida laga ciyaaro wadamada waaweyn ee Europe sida uu ka soo ciyaaray sida England Spain Italy uu ku soo wada guuleystay gabi ahaan wax ka soo fagtay odagu ma la runtii waa kaayo yaridooga dhan Premier League marka laga tago koob gaba gaba ida la dhigo yaani FA Cup League waxaanu casu taqaanin waa daldashada odagu meel hadda haduu xagga jooga dalreeg oo ma soo dhaafin inta koob Italy hatta ma dhaafin wuxuu waa daldalanaya Ronaldo marka wuxuu ku guuleystay tartan walba uu ka qayb galay isagoo ciyaaraya Manchester United Real Madrid iyo Juventus macnuhu isagu wuxuu ku dhashay gool waani loo dhalin lagu guuleysto cilmadiisa ugu lagama haysa karo wuxuu ku dhashay guul buu ku dhashay odagu runtii tartan walba uu kala qayb galay saddex isku cusub ciyaaray wuu qaaday wixii koob ah uu u tartamay runtii waana kan haddaan ku turi jawaan koob waa yaa qaydi yar oo baan ka dhaafo shan jamii buu ku guuleystay club world cup oo afar ah saddex premier league laba super cup kale meelaha kala duwan ayaa muqtahay laba kubad dalre laba liga cup laba la liga laba serie a fa cup حتى سوبرتيك هو سوق هذا كوميرشيل هو سوق هذا رونتي يوروبيا تشامبيونشيب هو سوق هذا نيشن ليج هو سوق هذا كوب ايطاليا هو هذا رونتي ما هذا هو هذا الدش رونتي وانين جوش الله الدش كاو كذا الدش بوفون اي سويل له مع سلامي ما دام كونه كان واكيس وجود من كذا جمانتوس ما كان صلابا بس صلابا يقول ما له يقول بعده صلابا لكن كانوا كل جود من يبوها صدق سيف عم بلغوا مع سلامي ولقب هذا رونتي بوفون اي انا كوب ايطاليا هو قول السنة سدح ديكيد وكردوان يعني sanado waxa jira tusaale aan oo kale sagaashmeeydi koob Italy uu ku qaaday 2019 intii lagu jiray dan koob Italy uu qaaday sidoo kale 2018 intii lagu jiray uu qaaday koob Italy waa saddex dekade 10 sanayaalo kala duwan oo yaani sanado sagaashmeeyo 2019 iyo 2018 ayaan galnaa muqtaay uu qaaday qarniga kaayka yaani dekadeeda ka kala duwan afar saddex sano jir buu maraya habeen buu qaatay ninka ka Buffon lix jir buu guuleystay koob Italia hal isagoo Parma ah iyo shan isagoo Juventus ah runtii waana ininka ugu badan tartanka weeyaan runtii Andrea Pirlo ku dhisay xataa habeen buu qaatay runtii Andrea Pirlo maxay yelay isagu xataa maanta dhalashadiisa way yahay Allah ninkii koroska badnaa buu ahaa Bayern Juventus ku yara wareer laakiin maanta dhalashadiisa koob ayaa lagu ciyaamay Pirlo waana qofkii afaraad waa nin shakhsiga afraad ee Juventus taariikhda koob Italia u qaaday isagoo ciyaariyahana iyo isagoo tababar ah kadib waxa sidan sameeyay hore ugu sameeyay Luis Monti Carlo Barella iyo Dino Sof kanuna waa Pirlo nin kale oo yaan sida sameeyay waa dhalinyaha caawa goolka Federico Chiesa shan gool in ku dhaliyay kooxda Atlanta tartamada dhan waa koox ugu jecel yahay weeyaan ee goolasho ugu badan dhaliyay runtii war waxaan arkay koobka di France Neymar ma shaqaysta ma ciyaaro asagoo sagaash wax lagu qaba daacad shakhsiisu ma ahna waa dhaawacayahay waa ganaaxayahay waa xafladaynaya lasoo walaashi soo aaday waxa uu ku mashquulaa hal caawin uu gaar ahna runtii miyaari hadaba Icardi iyo Mbappe ayaa labada gool u dhaliyay kooxda Faransiiska waxay ku guuleystay in nimanka reer PSG ay ku garaaceen kooxda Monaco ee Fabregas uu ciyaaray laba gool ee oo ku badi Faransiiska ay ku guuleystay kuwa Carontiyo marka waa kaayo habeenkii koobyada Liverpool waa ka iska afareysatay caawa Gunners rajadi qamista laga diiday West Ham ka soo gashay Juventus iyo Ronaldo ay koob kale ku guuleystay Buffon nac salaamay Ronaldona qaadnada koob badan soo gelinaya birna loo imaamaday runtii kuwii faransiiska ahaana bc ku madax degsaday sanadkanu koobka kan koobka di faransa maalinta ugu dambeysay ayaa arki doona hadii horyaalkana lil ay ka qaadi doonto in kara war waa diikhyare
ان شاء الله برينا سوينا معنا اصحاب تاني هتقريب.